شيخ محمد شيخ اسماعيل او مانتا قار كم يدور با انتا كلها هاد لأي مقالادا عيرقابو ايا كاور رمي حنونكا كوفيد 19 وصامين بانكو يشي معالمين تا وحبرشادة الدينيقا ايا مادقا لبضبا وحناو الشيخ الشيخ ايا معالمين تاسي كالنتي اي بلشادة كولا هايين لقباي وان ودوكسون هاي لباتادا او قيستي حنونكاني عالم كو ايديل واينو كمدنا هاي marka aynu si gaar ah hoos ugu dhaadhacno bulshadeena aynu oran karaa bandoodaasi waxay si dhab ah u saameysay oo ay xoogeedii isugu geysay qayb ka mid ah bulshadeena oo laf dhabarta bulshada ah oo ay dhaqdhaqaaqii u diiday qaybtaas waxa weeyaan bahda tacliinta iyo waxbarashada nimay sida u garba duubtay bandoodu ama ay shaqadiisi ka xayirtay bulshadeena ma jirto nin waliba waa ka lahaa nin waliba wixii uu ka shaqeysan jiray qadar ay tahay baa uu ku shaqeystaa macallimiinteena waynu ognahay wax dhaqaale oo meel u sii yaalay ama kayd meel u sii yaalay ma jirin maxaa ay ku dhacday macallinka saddex bilood qatana bishiisuna uu qaadan jiray $200 iyo waxaan ka badnayn uu ahaa in bulshadu ay wax iska weydiin weydo oo aynu odhan weyno bal macallinkii halkee buu ku dambeeyay ilaan dhagax maaha macallinku oo wuxuu cunu u baahan yahay wuxuu cabo u baahan yahay madaaristii kiray u baahnayd ubadkiisi waxay u baahnaayeen nolosha aynu u baahanno dhan bay u baahnaayeen fi khilaal 3 shuhur 3 bilood oo kaamil ah ayaa macallimiintii aan wax laaliye waxay haystaan aan jirin arintaasii bulshooyi waxay inagu noqonaysaa hadii ay aafadaas ilaa lagu jirimaayo ilaa waligeed ah waa laga bixi doonaa waxay inagu noqon doontaa cambaar iyo dhaliil inagu taala oo aan waligeed inaga hadhaynin marka aynu hoos u eegi weyno barihii ummadeena iyo macallimiintii sidoo kale shiiqu waxa uu xukuumadda Soomaaliland u soo jeediyay sida ay qiilka ugu dayday qaadka inay macallimiintana qiil ugu daydo marka nin walba kaalin baa kaga aadan oo wax kaga qaban karo dhibtan ku timi macallimiintii iyo bahdi waxbarista waxa ugu horeeya oo mas'uul Ilaahay uga dhigay waa xukuumadda xukuumadu dabcan iyada abandoodan soo jeedisay shacabigeedii macallimiintahana way aqbaleen oo way ka qaateen waxay ahayd macallimiinta in qorshe loo sameeyo oo baahidooda hoos loo eego xukuumadu iyada xidhay oo bando ku soo jeedisay macallimiintii waxay ahayd marka iyada xidhay wax qorshe aanu uma sameynin miyaanay markaa la mid ahayn uun haweenta bisadii xidhay ee quudinna weyday siina dayn weyday waxa ugu weyn ay tallaabada dawladdu u qaadatay waxa weeyaan inay ka badbaadiso korona macallimiintii koronahii waxa uga soo horreeyay ba dayac iyo gaajo inay gaajo disho iyo in korona dilo maxay isu doorisaa maxaa farqiga u dhexeeya korona dilay iyo gaajada dishay maxaa farqiga u dhexeeya mar walba soo dhimasho ma ahan xukuumadda mar hadii aa u qiil daydeen qaadkiiba oo aa tiraahdeen laba talaabaha la isu jirsado oo aa tiraahdeen innamadii qaadka ka shaqeyn jiray afka ha xidhaan maxaa qiil ugu raadin weydeen bulshada udub dhaxaadka oo ah ummadeena iyo macallimiinta oo u oran weydeen iyana haddaanan anagu waxba taaran karayn oo waxba u tari karaynin sidaa wax u dhigaan oo maxaan ku dhahay noloshoodii ha ku dabaraan mise macnihiinu wuxuu daaran yahay uun qaalin bixiya qiil ma waayo Sheikh Maxamed Sheikh Ismaaciil oo hadalkiisa sii wata ayaa golayaasha wakiilada guurtida iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ku dhaliilay inay gabeen kaalintii ay bulshada ku lahaayeen isagoona sheegay inay iyagu ahayd inay u hadlaan guurtida baarlamaanka waxaan isaga leeyahay in badan waxa tiraahdaan waxaanu matalaa bulshada bulsho weyntaanu matalaa waana taytalka aa ku fadhidaan kuraasida aa ku fadhidaan macallimiintu miyaanay ka mid ahayn bulsho weynta idinku aa matalaysaan maxaa loo waayay inaad mar keliya kelmad u tiraahdaan
xisbiyada mucaaridkiihu kaalintoodii way gabeen. waxaan idin leeyahay xisbiyada mucaaridkow, ma maalinta doorasho ummadda ka doonaysaan ayuunbaa afkiinni iyo qalinkiinni iyo indhihiinnu furan yihiin. macalimiintu miyaanay bulshada aad mucaaridka u tihiin ee dayacaya dhibaatadaanu ka ilaalinaynaa hadday xukuumadii kula kacdo aad tidhaahdaan miyaanay ahayn? haddii aad sidaa kaga aamustaan, dhibaatadan waa laga bixi doonaaye. soo hadhow dhici mayso nin dharaar xun kaa tegay adoon dhima wax kuu sheeg. gabagabadii sheekh maxamed sheekh ismaaciil waxa uu bulshada kala duwan ugu baaqay in ay macalimiinta ka warhayaan iyadoona loo baahan yahay in tala guud laga yeesho macalimiintii waxbarashada ee haatan ku shaqo waayay xanuunka covid 19. haddii uu aamusay macalinku uu caban waayey 3 biloodna uu qatan yahay, nin maxaanku idhaahdaa bannaanka ula soo baxay cabashadiina aanu jirin, miyaanay ahayn inaynu la wadaagno dhibta maanta ku timi macalimiinta ee sida gaarka iyaga u haysata? macalimiinta waxaan leeyahay sharaf baa mudan tihiin, sabra fa ina maca alcusri yusra. warbi waaye ceeb ayna saaran hal aynu iska maydhno, oo shacab iyo dowladba war hawsha waxaa la iska weydiiyey bulshooy. cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceergaabo.